ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska danab ururka shanaad guutada 16aad ayaa howlgallo qorsheysan oo ka dhanaa al-shabaab waxay ka fuliyeen deegaanno ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen ayaa dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose, waxayna kala yihiin deegaanada uu sida gaarka uga dhacay howlgalkani: Bernaasi, Cusbo, Istanbul, Jaamac Arale iyo Kooyama oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana saraakiisha howlgalkani hogaaminaysa ay sheegeen intii uu howlgalka socday in ciidamada ay cagta mariyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada dalka ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, iyagoona mararka qaar deegaanadaasi ka geysta weeraro kala duwan oo ay la beegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.